kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Nairobi Forum ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka kala socday hay'adaha UNDP, FAO, Hanford, ILO iyo ganacsato Soomaaliyeed waxana lagu la fagaarayay kulankan qaabkii Soomaaliya looga horumarin lahaa dhinacyada beeraha, kalluumeysiga iyo warshadaha waxana dhamaan ba ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankan ay isla qireen in Soomaaliya ay leedahay khayraad fara badan oo dabiici ah isla markaasina loo baahan yahay in la maalgeliyo gudoomiyaha hay'adda Hanford Ahmed Nuur ayaa kulankan ka dib warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha la isku soo qaaday kulankan maanta waxa maanta isugu yimid Nairobi Forum oo qabatay barnaamijkan anaguna aanu caawinay oo aanu ka soo qayb qaadanay oo aanu qayb ka ahaa presentationkii laga hadlay taariikhda ganacsiga dadka Soomaalida ah oo aan ka hadalnay la iyo matalan ganacsigii faraaciinta iyo wixii la iska dhaafsan jiray ilaa iyo Ibn Battuta socdaalkiisi Muqdisho the business ambassadors or history ah kadib waxaan ka wada hadalnay panelistka duuban meesha halkan maanta fariyay oo khubar kala duwan oo development international development partners kamida UNDP FAO marka wada hadal ajeeb la halkan ka dhacay subjectiga laga hadlayo runtii mu ahayn mid sahlan mu ahayn subjectigu aad buu adka maalgelin miya wadanku maanta diyaar u yahay anagu kadan dad Soomaalinahay waxaan leenahay ha waxba ay dhiman yihiin waxyaalo badan baa u baahan in la dhamaystiro oo dib loo eego dadka Soomaalidu inay wada shaqeeyaan oo qaabo far badan ay wada shaqeeyaan dhexdooda wada hadlaan arrimo badan baa wadanka ka taagan gudoomiyaha ayaa baaq u diray guud ahaanba ganacsatada Soomaalida ee ku nool daafaha caalamka isagoo ku wargeliyay kulan la xiriira arrimaha horumarinta ganacsiga Soomaalida oo dhawaan ka dhici doona magaalada Dubai. Dubai bishan soo socota February waxa ka dhici doona bandhig shireed shir iyo bandhig isugu jira oo laga hadli doona Somali producers. Somali producers waxa laga hadlayaa wax aad iyo aad daruuri ah maanta dadka Soomaalidu xoolay dhoofiyaan doodi ba kaloon laga soo guraa sisin bay dhoofiyaan moomalinaysaa in wax maanta laga hadlayo wax kamid ah sisintu inay markeedii horeba originally ay kasoo jeedo wadankeena oo dadka Soomaalidu ay ahaayeen tii ugu horeeyay soo saara maantana in inta la qaado magac laga bedelo Indonesia la geeyo Germany loo dhoofiyo marka anagu ma dhoofin karnaa toos ma dhoofin karnaa waxa dhaqaale wax ka tar lahayd kaloonka badda iska jira leysan inta laga soo qaato wadan kale haddana dib loo sii dhoofinayo annaga dad Soomaali hadaan laysankaas ma heli karnaa dadka doonaya kaloonka inay qaataan laysanka mas-uuliyiinta Soomaalidu toos ma heli karaan si at least dhaqaalaha ka sameeyaan oo wadanka dib ugu soo noqdo maalin walba crisis baa dhacay iyo dadkii baa gaajooda iyo waa la macluul iyo abaar baa dhacday iyo biilaan baa dhacday kuma jiri karno waxaan u baahanahay isbeddel xagga dhaqaalaha ah marka waxaan isku boorinayaa qof kasta Soomaaliya maanta daawanaya fadlan inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkaas laga hadlay maaha barnaamij sidii shirki hore ka bis fadlan yaan laga dhigin wax siyaasad maaha wax siyaasad ku saabsan maaha waa barnaamij kaliya ku saabsan maxaan ku kordhin karnaa wax soo saarka dadka Soomaalida waxana shirkan lagu soo bandhigay sida aad wada arkaysaanba qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee Rabbi ku manaystay geyiga Soomaaliyeed waxaan la filayaa in shirarkan ay wax badan ka bedeli doonaan horumarka ganacsiga iyo maalgashiyada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Umar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.